كحنو بدا عستو واني فور تيفي ماريها وكالة بيه مقالة بربرا سلبان عبد الرحمن لولي ايا وحاو شاقين مالي نمد بري وجمعاء اي بيو كمقنا دونان مقالة بربرا كادي ماركا اي غلادي كوت ميميت كمدا بيباب كواوين الدح مرا مقالة قده هيدا وحانو بلشادة كردوان يكونو المقالة بربرا اوغو باقين بيه كايدا عيسي دان صدان ماريها وقيبا كمدا وارباين تاكلاها اللي هالكا اي كسو عطو شاقاداني اسلام مارك كاسنا ay galabta si rasmi ah u bilaabeen waxaanu wuri shaqada maanta aanu gacanta ku haynay sida idin muuqata inay soconayso xilliga xilligiisa 24 saacadood hadda way bilaabantay laakiin ilaa caawo biyo way soconayaan waana shaqeynayaan guritoola subax laga bilaabana waxaanu sameynaynaa inaanu jibino meeshan ciladaas ku jirto oo muddo soo noqnoqonaysay waxaanu rajaynaynaa dadku inay caawo weelkooda sii dhaansadaan hadii Allah wada qadariyo waxaanu ka wacyi gelinaynaa dadka inay u adkaystaan baanu maanta ogeysiinaynaa haddii ay arkaan biyeeraan ama maxaa la yidhaahdaa dee inaanay biyo jirin laa biritoola xilliga xidhayin inay iyagu iskood isku dibaraan insha allahu tacaala rajaynaynaa marka wacyigelinteedu waxun bay tahay fariintan maanta u diraynaa haddii aad maanta aragtaan biyo gooni la caawo ilaa biritoola inaydaan odhanaysaan maantaba ogeysiiska ku siinay makarafoonada ugu saarnay madaxda gobolka iyo degmada inaan isku ognahay cid kastoo aan islahayn baahi biyood bay qabtaan aan ogeysiiskii iyo qaar aan waraaqo qornay qaar fariimo caadi u dirnay baa ayan gaarsiinay inay cilad kale aanay jirin inay shaqo socoto awgeed aan u joojinay soconaysana shaqadu insha allahu ilaa inta la dhammaystirayo biyuna ay maqnaan doonaan biritoole inta maalinimadka lixda fiidnimana waxaan rajaynay inaan kusoo gebagabeyno insha allahu tacaala shaqada halkan ka socota halkan waxaa mara beeb weyn oo ka samaysan maxaa la yidhaahdaa ee wuxuu ka samaysan dhoobo ama waxa la yidhaahdo concrete buu ka sameeyey sagbad marka beebkan ciladiisu aad bay ballaarantay markuu jabana waqti badan bay qaadataa ugu yaraan laba mitir iyo badhbu dhulka hoos u qodan yahay sidaynu arki doonno halka afar joobsan baa yaalla waxaad halkaad arkaysaan sidaynu arki doonno waxaan kaga qaadaynaa sawirro dad ka qaadan doonta waxaa biyahaynu kaga qaadaynaa halkan god weyn baa laga qodayaa markaa kan baa la jibinayaa kay mana yaallo isbeerkiisii ma yaallo markuu ciladahan oo kale yimaadaana waa cilada aad u waaweyn dhowrkiisana waxaa laga yaabaa inay mar dhacdo waa cabdirasaaq qaasim jaamac wararka telefishinka badacas magaalada berbera diyaaradaha ee air jabuuti waxay ku diyaarisay qolka vip da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee jabuuti soo dhaweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda